salaam calaa rasuulillaah. Marka hore wasiirka caafimaadka Soomaaliland agaas wasiir cumar agaasimaha waxaada qorsheynta wasaaradda caafimaadka amud foundation salaadiinta gobolka ayaa ka soo qayb galaasha iyo hay-adaha dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane wasiir halkan aan joogno waxaa laydhaha ruqya waa degmada Bakii bay ka tirsan tahay. MCHkan aad furtay maanta waa kii toddobaad ee degmadu yeelato 2013 bishii koowaad markii golaha deegaanka ee dambe anagu aan ku jiro la doortay. Degmadu waxay lahayd 2 maantana 7 ay leedahay. Kani waa kii toddobaad. Arrimaha waxaa suura geliyey mudane wasiir dadka dhulkan degan waa dad degaana iskuulele beeraleya aan dadka gurguura ahayn waxay u baahan yihiin adeegyada markaa dadku u baahan yihiin oo dhan bay dadka deegaanka u baahan yihiin ee aan gurguurini oo bacd weyaan meelka ay konton caruur isku maadaan waan caafimaad laga helaa kulley barnaamijyadeena ay ku jirtay. Marka waxa weeyaan halkan aan joogno oo ruqya inta aan joognay mashaariic badan baa ka fushay dugsi secondary oo iminka aan tagi doono iyo fasaladan dugsiga hoose dhexe lagu daray 4 sano u dambeeyey bay dhismeen. Marka waxaan ku leeyahay mudane wasiir maanta dugsigan la dhisay waxaa fulisay Amud Foundation waxaana MCHka iyo dugsiga sare qayb ka mid aba ood maanta arki doonto. Amud Foundation had maanta inay wareejisay rabtaa wasaaradda caafimaadkana ku wareejiso MCHka uu shaqaynaya. Waxaan ka codsanaynaa la wareegistay MCHka waxaa ku dhagan in la shaqaaleeyo oo hay-addii ka shaqaynayd hay-adda la shaqeeyo mid ka mid a lagu wareejiyo maanta iyagoo beesha jiifo oo shaqadu socoto shaqaalaha joogaa voluntary bay ku shaqeeyaan oo lacag lama siiyo waa rajo sugayaal bay ahaayeen. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaynaa maanta inaad la wareegto shaqaalaha iyo MCHkaba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Haddii maanta Ilaahay noo kaa keenay wasiir waxaanu kaa rabnaa wax alla wixii ay u baahan tahay caafimaadkay gacantaadu gaadho inaadu naga ballan qaado nagala wareegto dhisku wuu naga dhiman yahay dawadu way naga dhiman tahay waxyaaba badan baa naga dhiman. Ilaahay mahaddii hay-addii noo dhisan waanu mahad celinnaa idigana waan idiin mahad celinnaa. Shaqaale hadday tahay annagoo xirfadlayaasha aan haysanaa rag baa iga fara dhuudhuuman ay 12 yihiin waxaa soo dhan xirfadlayaasha wixii naga dhiman hadday dawa dhiman tahay haddii aw dhisdhiman yahay dee waxaan doonanaa wasiir maadaama aad innamadii dalka u dhashay tihiin oon maanta waayadii hore odayadu waxay odhan jireen baa lai iga turjubaana gaalka dee maanta innamadii dalka u dhashay baa alle mahaddii haddii aan la iga turjubaanaynin waxaasoo dhan baynaad nagala wareegtaan doonanaa in waxaan doonanaa wixii hore naga tega aad qallaysaan ood laba goorji baartaan waxa weeye haddii aan dulmanayaa lahayn ood maanta ina kii dalka u dhashay wasiirka caafimaadka yahay uu yimiday dee waxaan doonanaa inaan wixii hore ka baxno oo bulshada bebleenshakeyga waad arkaysaa meeshu waa meel kaneecalay biyay leedahay beeray leedahay kanaacay leedahay mara kanaaco ma helo dawo kanaaco ma helo wuful ma helo. Waxaan doonanaa wasiir wixii dhimanba inaad adigu buuxiso iyaanu doona maadaama aad tahay maadaama wasiirkii dalka dee ugu sareeya caafimaadka aad tahay wixii dhimanba inaad adigu buuxisaan doonaynaa ood shaqaalaha nagala wareegto oo dhiska nagala wareegto oo aanay leega waxaad noogu timaadeen inaanu yeedh aad badan idiin dalabnay annagoon idin dalmidan noo timaadaan dalkuwa dalkiini baan doonaynaa aad noo timaadaan ood kormeertaan oo maxaad qabtaan aad tidhaahdaan ood socodka nagu badhisaan bani aadanka isma ina buuxiyaane waxa maanta waxa weeye degmadaa wax weyn u soo qabtay degaanka amba degmada Baki maayirka hadda taagan degaankaa ruqya wanaagsana waxaan anna ka codsanayaa mar labaad inay soo celiyaan maayirka jooga maanta inay ku soo celiyaan golaha deegaanka ayaan ka codsanayaa. Waayo waad aragtaan maynaa lahayn caafimaad maynaa lahayn secondary maynaa lahayn biyo soo gala magaalada miyaynu lahayn maantana waata intii baa Ilaahay noo keenay. Waxaa jira niman dadaalin oo hoodaa la siiyey haddii hooda Ilaahay siiyey dee hoodihiisa aan ku dooranno marka dambena aan ku dooranno waxa weeye idinkuna waad mahadsantihiin wafdiga socda halkanna waxa weeye wax wanaagsan baa la qabsaday wasiirkana waxaanu ku codsanaynaa waxa naga dhiman inuu noo buuxiyo aanu hadal kaloo badan gali maayo
aan mahadnaqa Ilaahay dabadeed salaan dabadeed waynu aragnay bulshada halkan waynu muuqataa meel walba kulli bulshadeeda in lagu tixgeliyay mudan tahay warbixinta halkan waxa dhameeyay maayarka iyo uqaashi deegaanka joogtay wax kale ku darimay waxna halkay ku soo gaabini in lagu qiimeeyo dadku waxay qabsadeen wixii tamartiinana loogu daro waxaan oran lahayn de waxa yiri nin baa yiri waxna lagu yiri waxna lagu tusbaalay waxna waa layna tusay wixii la qabsaday wixii loo baahnaana waa lagu sheegay kulli qoona waa uu leedo waa ka lagu doortay deede wasiirka caafimaadka lagu bixiyay taa inaad maragtaa daacadnimo uga hawlgashuun baanu kugu soo dhaweeyay caafimaadka iyo haddeen magaalada intay leegtay waad arkaysaa waxay u baahan tahay odaygu hore soo dhameeyo horta hadalka siduu u yidhi oo dhan waxaan leenahay waxba kama dhibin waxaan seen leeahay kolkay dhulku sidaa yahay caafimaadka in la kordhiyo way u baahan tahay waxay u baahan tahay hadday umuliso ay u baahato qalliin waxay u baahan tahay ciddii qali lahayd ee ilmaha ka soo saari lahayd ee badbaadin lahayd haddii cid kale u baahato waxaan leenahay oo xanuunkeesiiyo wixii la halmaala yimaadaan cid qalliinkeedii u baahan ayaa loo baahan yahay ciddii halkaasi baabuur kama gaadhsiin karo hadduu bahal culi iyo hadday fooli ku dhegti iyo hadday lugi ka jabti iyo hadday xabadi ku dhaan si halliba way jirtaa wasiir waxaan kaa codsanaynaa ciddii howlaha u bannaan bixi lahayd u ku habboonayd in lagaa helo degmadu kaa hesho da'deedana waa kii lagu sheegay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirada wasiirka iyo wasiirkii ex wasiir maayarka marti sharafta kale ee deegaanka dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maanta hadal halkan igama banaana oo waxaa jooga wasiiradii xaqa u lahaa iyo maayarka iyo dadweynihii deganaa keliya waxaa laygu casuumay inaan ka soo qayb galo anigu oo ah qurbajoog howlo badanna ka soo qabanay deegaanka ay ugu horeyso MCH-ka ka dhisan jaaraa horoto oo ay muxuu ahaa hirgeliyeen qurbajoogta deegaanka u dhashay waxaa ku xigtay halkan la yidhaahdo dhuxunka oo markii aan hawsha bilaabnay uu naga caawiyey nin walaalkeen oo hay-ad yar leh oo la yidhahdo mukhtaar xuseen migane qayb 98 naga qaaday 220 kale aan ku darnay waxaa noogu xigay meel la yidhaahdo halkan qardhiile oo iyadana aan ka dhisnay barkad ay dadku ka cabaan xilliyada oomanaha ah oo iyadana hadda hay-ad baa naga kafaalo qaaday lacagtii aan ugu talagalay intaas la naga kafaalo qaaday waxaanu u wareejinay mashaariic ka socota dusha sare xagga dilo ka xigta dhinaca wajaale oo 3 mashruuc oo hadda socda oo isugu jira masaajid madarasad iyo iskuul 3daasoo hadda socda oo kolley hadda maalmo dhow iyagana la bilaabi doono kuwii ugu horreeyey marka dadku marka ay isku tagaan wixii ay dowladda qaban jirtay iyo wax ka badan bay qaban karaan iyadoo aan laga maalmeyn magaca dowladnimo noocu doona haado ha yaraada ha weynaado haddana dowlad marna iyadoo aan laga maalmeyn haddana dadku markay isku tagaan ay bulshadu tashato ay isku ururtay muruqooga iyo maalkooga iyo maskaxdooda isku geeyaan waxa ay suurtageliyaan waxyaaba aan la filaynin marka falilahi alxamdu dadweynihii deegaanka ka soo jeeday ee dibadda jooga markay isku tageen mashaariicda horta quruxda badan ee aan idinka warramayaba ayaan hurgelinay marka Amud Foundation waxay naga caawisay iyada lafteedu inaan u mahadna qaba ahaydoon marka hore aan ka booday waxay naga caawisay MCH-ka jaraa horta markii aanu dhisnay waxay naga caawisay qalabka la hoos dhigayo ee ay u baahan yihiin bay naga caawiyay waxaana furay cumar yare marka wasiirka ahaa cumar baa furay khayr allah siiyo barakaatu waan hadlay un muxuu ahaa looma hadlee aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marsaad ka soo qayb shagsay ee wasiirku ka mid yahay ani qurxooda qurxoog baan ahaa muddo 3 sano imika joogaa qurxoog baan noqday waxyaabaha horumarka ee ka soo dhukana waan ku goobaabinaa 2 erayo baan odhanaya kelmad waxa weeye kelmad aan u jeedin ee qurbajoogtii anan fuqiix ka ahaa ama anaka guddoomiyaha uga ahaa waxa weeye waad aragtaan waxyaabaha ka socda halkan waad aragtaan dadku sida wax u qabsanayo waad aragtaan hay-adaha samafalkii waxa ay sameynayaan mahad waxaan ugu naqanaa Amud Foundation oo maanta hirgelisay kan annaguna aanu qayb ka qaadanay haddaan nahay guddiga horumarinta gaar ahaan deegaanka Ruqi waxay ahayd waxqabadku dhismaha dhammaan aynu soo aragnay maanta aynu soo furnay dhismahaas oo dhammaystiran
iyo qalabayntiisi oo dhameystiran oo ka kooban qolkii lagu umulayay iyo qolkii umuljiifka qolkii bukaansocodka qolkii shaqaalaha iyo farmasigii oo dhammaantood dhismo hadday tahay iyo qalabayn hadday tahayba ayaan mudane ugu sii maanta kugu wareejinaynaa waxaan kaloonu ku darnay in xataa habeenkii la shaqayn karo oo lasoo dhigo waxa weeyaan solar system dhammaystiran oo 24 hours ah waxaasoo dhan markaa wuxuu ahaa codsigii ka yimida markaa bulshada hogaaminayo maayarka degmadu oo ahaa noo dhammaystira shaqada meesha taalla dowladdina waxay naga caawin doontaa shaqaalaha iyo wixii kale waxaase markaa anagu waajibkayga ahaa inaan dhisno oon qalabayno oon ka soo baxnay waxa kaloon raacinayay waxa weeye kulley dowladdu iyadaas ka wakiila wasaaradda waxbarasho maanta ma joogto lama casuumin iyo inay iska maqlana garan maayo saala sheegay secondary schoolka oo aan ku darnay dhisme isaguna ka kooban librarygii iyo xafiiskii iyo storkii oo iyagana aan raacinay qalabkoodii mudane wasiir intaa waxaa ka horreeyay saa u sheegayay qurbajoogmahdi MCHka cadaadeed baa kan ugu soo xigay oo qalabayntii isagana aanu lahayn weli maanta nala joogo wasiir ku-xigeenka maanta uu joogay kulley waad ka warhaysaa oo hay-ad waxay ka shaqaysaa waxa weeye qaybta caafimaadka iyo waxbarashada iyo qaybta emergency-ga gargaarka degdega intaba way ka shaqaysaa wixii riboodana runtii waan kula wadaagnaa adiga iyo markaa wasaaradda haday tahay heer gobol iyo heer degmo maanta markaa anigoo ka wakiila Camud Foundation waxaan doonayaa inaan kugu wareejiyo iyagu markhaatay ka yihiin dadkii deegaanka iyo madaxdoodii hadday tahay dowlad iyo dhaqanba waxa weeyaan MCHkaas oo dhammaystiran oo xagga iyagana lagu yidhi waxbayd kama dhinna nalagu yidhi ayaan ku wareejinay mudane wasiir waad maadsan tahay jazakallah allah idku asturo jazakallah khayr marka wasiirka baahida hortaala way badan tahay oo dhibaatada maanta sheegtay way badan tahay laakiin wixii suurtagal ah horena wasiirkii baan u gaarsiinay oo anagii wasiirka gaarsiinay waxaan la hadlayaa qurbajooga deegaanka muxuu ahaa dibadda jooga wixii ay dawo ama ay qalab keeni karaan ama ay soo caawin karaan halkeedii ay ka wadaan wasaaraduna wixii awoodi karto inay ku soo tarto oran maayo wasiir wax walbaadaan kugu wareejinay xilkii caafimaadka adaa haya adaan kugu wareejinay laakiin dee waxqabadkii iyo awooddii wasaaraddu way ballaarantay oo baahidaa ballaaran marka aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa muxuu ahaa buurtaad nagu soo dhaadhacday maanta oo aan madaxweyne Sinaayo mar soo maray mooye wasiir kale ku soo dhaadhacay aanu jirin aad baan kugu mahadnaqanaa marka laakiin buurta ka soo dhaadhacdo barwaaqaado imanaysaayo beeraha iyo muxuu ahaa cambaha iyo saytuunka iyo wax saddex yaalo wadyaabasa marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay wax kale ku dari maayo iyakana waxaan leeahay idinkana waxaan leeahay war wasiirka beeruhuna wuu idiina marayaa wasiirkii waxbarashadana waanu is aragnay wuu ballan qaaday inuu keeno macalimiinta ama lacagta mishaarkoodii uu qoro wuu ballan qaaday oo uu sanadkan maanta geliyo wasiirka beeruhuna wuu idin soo dhaagaya wasiirka maxaa la idhaahaa beeraha horaad uga haysteen kontaynaro qaboojiyaal laakiin dee qaabkii ganacsiga waxa weeye in laidinkala taliyo usaad wixiina u kaydsan lahayd talaajada u kaydsan lahayd ee ilaa hargeysaad u geyn lahaydeen ee loo iib geyn lahaa suuqa Itoobiya looga xidhi lahaa oo wax soo saarka u saari lahayd maanta adduunyadu waxa isku tagtay waa ninkii beer iyo xoolahaya weliba beer ninkii maanta haya barwaaqu ku jiraa hadalka waxa lagu tilay u diinaya kulli wasiirka kulli xaruntani waxay noqonaysaa xarun caafimaad ama wax la yiraahdo MCH MCH kuna standard buu leeyahay ama qaab uu shaqeeyo shaqaale kooban iyo in qolal la tira ahoo ka kooban yahay baa jirta guud waxa weeye qolada dhismaha ka qayb qaatay qolada deegaanka waxaanu sheegayaa MCH-yada dalku sida ay yihiin standardka ay yihiin u bay ahaanaysa run ahaantii maalinta xarunta xarunka ballaaran aynu garanay inay noqoto oo ama ay isbitaal noqoto isbitaal umay noqonaysaa waxa weeye shaqaalihii loogu talagalay intii qol ee uu ka koobnaan jiray way kala wada duwan yihiin MCH-ka dhaqtar wax qalaay looma keeno oo waxba laguma dhaxqalo marka waxa weeye wasaaradda caafimaadku sida waxa weeye ay dalka intiisa kale yahay
way la wareegtay xaruntan way u tirsan tahay maanta laga bilaabo dhaatadeeda iyo waxa weeye ka shaqaynteeda iyo horumarinteeda wasaaradda caafimaadka u taalla in shaqaalaheega la daboolo in dawadeeda si joogtaha loo keeno in warbixinta caafimaad xaggan xogta laga qaado oo ta qaranka lagu daro iyo waxa weeye in la horumariyo shaqaalaha halkaa jooga oo tababaro loo sameeyo intaba waa shaqada wasaaradda u taalla ee waxa weeye u taalla inay qabato ay muhiimtahay lagama maarmaani tahay waxaana ballan qaadaynaa runahantii intaa meel loo qabto waxa weeye qofka ugu muhiimsan ugu mudan waxa weeye hawshaas waxa weeye xilka la wareegaya waa wasiirka wasaaradda caafimaadka hase yeeshee waxaan kulli kusoo dhaweynayaa sidduwaha caafimaadka si uu wasiirka ugu soo dhaweeyo wasaaradda horumarinta caafimaadka agaasimaha waaxda balaaninka eges wasiir cumar salaadiinta cuqaasha iyo waxgaradka iyo haweenkaba iyo saxaafadda waxaan inigu salaamayaa mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu runtii waa maalin muhiima waxaan u taaganahay waxa weeyaan waa sidii haqabtirka hore loo soo sheegay goobta caafimaad ee bulshada laga caawiye ee laga daryeelayo caafimaad darada kolley wasiir goobtani goob waxay ahayd marka hore u astaysan oo wasaaradda ugu jirta helsi boos laakiin maanta way ka gudubtay heerkiio heerkii labaad ayay u gudubtay aad iyo aad baa runtii aan uga mahad celinaynaa dhammaan ka qayb qaadayaasha annagoo intii annaga itaalka iyaga ahayd inkastoo wasiirkii ugu sarreeyey wasaaradda horumarinta caafimaadku maanta ay farxad inoo tahay inuu inala joogo haddana intii ka gobol ahaan tallaagadii sida b h cga ila socda tallaagadii m c h-kana waan u keenay dawooyin intii itaalka ahayd ee lagu sii wadayeyna kolley in waan u sinnaa inna waan ku dari doonaa haddii ilaahay yidhaahdo hadba sida itaalku yahay bulshaduna kolley waxa weeyaan wax wadaqabsigu waan ognahay inuu meel fog higsigeenna uu gaadhsiinayo laakiin in meel keliya tun wax laga sugana dhibaatada ay leedahay iyo caqabadaha lagala kulmayo waan garanaynaa intaasoo sanno ayay ahayd intii la tabayay ee degmadani ay tabaysay inay xanaanooyin intaa leeg iyo kuwo ka ballaadhan baa yeesha laakiin maanta waan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshaas maayarka degmada iyo camuud foundation oo iska kaashaday oo nin badan ka wada soconay iyagana si gaara iyo si guudba waan uga mahad celinaynaa bulshada aqoonyahankeeguna oran mayno maanta halkaasaa lagu joojinayaay mucaawimadu ma aha mid maalin iyo laba uun la qabanayo laakiin waa mid u baahan joogtayn hadba intii la helo ee itaalku yahay kolkaa iyadoo waqtiguna gaaban yahay aad iyo aad baan runtii dhammaantiin aan igu mahad celinay nasiib wanaag baa anigay tahay inay maanta iigu horeyso ruqi banki horeanu arkay laakiin ruqi ma arag horo ma arag sidaa laga sheekeeyeyna runtii maasha allah waxaan dhammaantiin idinka mahad celinayaa sida wanaagsan inoo soo dhaweyseen odayaasha sidoo hadleen aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta wanaagsan iyo hadalka wanaagsan halka laga yidhi waxaa hadalku iska badan yahay guntu waxa weeye sida aanu la wareegay aan camuud foundation oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo camuud foundation kanoo keliya maaha waxyaaba fara badan bay waddanka ka qabatay waa dhammaantiin brolmala wada ogtihiin intiina badani camuud foundation mar labaad iyo mar saddexaad baa war mahad celinaya waxaanan leeyahay saaxiibayaal halkaa ha ku ekaynin halkaa ka sii wada anaguna waxaan isku dayayaa inaan intii kartideyda idinla shaqeeyo talabaad waan la wareegay mca-ka xaruntan caafimaad ee ruqi maanta waxyaabo badan oo ka dhiman way jiraan ama waxyaabo badan oo la dalbaday way jiraan waxaan ballan qaadayaa inta nafti igu jirta ee aan halkan joogo aan xilkaa hayo inaan sentarka waxba kala harin xaruntaa hadday shaqaalaha noqoto iyo gunayntooda iyo mushaarkoodii inaan ballan qaado inaan isku dayo inaan haddii adahay ka dhigo si meel aan kastaba aan ka doono ama aan hay-ad la kaashado ama aan ex-wasiir cumar dabada qabsado ama aan beeraha ku soo noqdo si aan yeelaba taashi dusheeda weeye maanta waa ballanqaad ballandarrana waa diindarro waa ka soo baxaya shaahadu ka dhigo talabaad waxaan wasaaradda caafimaadka sidwaha iyo shaqaalaha kaleba
هذا اللي قبل أبوه حنت كل حساب تبي دونا سنتر كاسة وش قيسان ما هو قبر قيسان يسديه هو ينالي شو جه سديه دكتور حامد الشيقي قسمه واحد قرشين بحوي إن حق تعرف ما تقول له ما أرمان هذي قف يكون عضو دري يكون عضو دري جاي القف كان دري كل عاي اللي ما هي دري كل عاي ما ينتقف كل عاي إلا سجلوا للديوان قال يا مهم حق تعرف ما تكذيل إن حق عرف ما ذهين ما قرينا له تو دت كي نسي نوش غنا ما ذي سلاف ذي لها حق له اللي أبي سمعنا ترى هذا ترى له مركز ترى له مركز حقتي يا شباب وركي يا شباب يا ترى يا شباب حق رولين تاك سكو شغالها يا هبك يوش غيريان واحد كده من ترين هذي لوب هذا أبو توابر لوب هنيو وين سكول حساب طبينا أنا قلت واحد بلن قاضي إني يروق يقول حساب تنتو بلن قاضي كان بلن قاضي وحا سيدي هرلوش هاي بختي ويا راود وحدوني انا كسوكا بجيبيو انا روما هاند غردا مان دلاك سوي مانتا مير تجمدا سلاطين تا وقاشا وحكارتكا بها صحافتا صحافتي وسعتي وفتي وسعتي يا دمان شعبي غير رقي وانا لا هي السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.